رئيس الوزراء الدولة الفدرالية الصومالية محمد حسين روبلو وقد كان تلفون كولا حريري مدحوينا مامور كاهير شبيل عيار لقلين كبحيي تبشدي ومدحوينها سوچيني مدحوينها مامور كاهير شبيل علي عبدالله حسين على قدلة ويا مالتي شرع الشيقي إنو سنكيقي بقلي دورين شركة لبوة دو إنو كفر من مقالة مدشاة عاصمة الصومالية وعنا أرين تأثير لقلين كبحيي تبشدي وتبنيي رئيس الوزراء الدولة الفدرالية الصومالية محمد حسين روبلو وقد كان تلفون كولا حريري madaxweynaha hirshabeelle asagoo ku sugan wadanka Turkiga golaha wada tashiga qaranka ayaa maanta shirkoodi waxa uu si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaana madaxweynaha hirshabeelle lagu qanciyay in shirka uu uga qayb qaato aalada Zoom bismillaahir rahmaanir rahiim ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble isaga oo ku hadlaya madaxda golaha wada tashiga qaran ee Soomaaliyeed waxa uu qadka telefoonka uu kula xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen isaga oo garowshiyo ee ka siiyay tabashadii la xiriirtay arintii ee ka soo qaybgalka shirka ee madaxweynuhu uu ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya insha Allah waxa uu maanta shir gudoominaya shirkii oo madaxdu ay wada joogaan Muqdisho